سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسن دا وضيال ميل والبو جوكتان با قضابة دا ادوارار كنكو مغلي دونتان وحاكمي دا رئيس الوزارة هدالك ايتوبيا دكتور ابي احمد ايا وجاها يا عقباته واتكا الا وقت يو حلك قبتي ايا دو ماليني مدي شالي اهدا دالك ايتوبيا وكا عيريي دالكي ستو دبسر قال او اها شغاليه قرامة دا مدوبي اكاهو القلي جري دالك ايتوبيا قضابة da kale wararkeena ku maqli doontaan waxa kamida xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia dagaalada xoogan ee ka socda waqooyiga galbeedka iyo bariga dalka Ethiopia dowlad deegaanka Soomaalida doorashadii maalinimadii shalayd ka dhacday ayaa si hamsamila u soo dhamaatay ayadoo codtirintii lagu jiro qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegantahay 1 bisha 10aad 2022 haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan dalka Ethiopia ayaa maalinimadii shalay ahayd dalkiisa waxa uu ka masaafuriyay ama 72 saac uu u qabtay 7 sargaal oo ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ama shaqaalaha qaramada midoobay ee ka howlgali jiray dalka Ethiopia guud ahaanba saraakiisha la ciiriyay ee dawladda Ethiopia waxay ku sheegtay inay caqabad weyn ku ahaayeen jiritaanka dalka Ethiopia aynana la shaqayn jirin xukuumadda dalka Ethiopia hadda ka jirta hoggaanka uu haya Dr. Abiy Ahmed. Dawladda Ethiopia ayaa waxay ku sheegtay ciirinta ay ciirisay saraakiishaasi in ay tahay faragelin ay ka wadaan dalka Ethiopia ayna faragelinin ba siyaasada Dr. Abiy Ahmed ee dawladda cusub ee la soo dhisayo. Dawladda Ethiopia ayaa saraakiishan waxay ku eedaysay in ayna la shaqeynin dawladda Ethiopia hase yeeshee ay la shaqeeyaan jamhada TPLF ee dawladda federaalka Ethiopia u aqoonsan taay argagixisada xafiiska qaramada midoobay ayaa dawladda Ethiopia waxay sheegtay inay in badan waraaq u qortay oo u sheegtay shaqaalaha ka howlgala dalka Ethiopia in ayna la shaqeynin dawladda Ethiopia ayna u janjeeran xagga mucaaradka dawladda federaalka Ethiopia maadaama xafiiska qaramada midoobay uu hawlo badan ka fuliyo ama shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan dalkan Ethiopia in ay ka fuliyaan hawlo u gaar ah ka madax banaan dawladda federaalka Ethiopia. Saraakiishan la ciiriyay ayaa lagu tilmaamay in ay saraakiishii ugu sarreysay ee shaqaalaha qaramada midoobay ka tirsan ee dalka Ethiopia ka howlgali jiray muddo dheer. Dawladda Ethiopia ayaa waxay ku eedaysay in ay la shaqeeyaan TPLF siyaasada Dr. Abiy Ahmed iyo dawladdiisana ay caqabad ku yihiin. Waxay dawladda federaalka ku tilmaantay saraakiishaasi in ay yihiin saraakiil caqabad ku ah jiritaanka dawladnimada Ethiopia marnana aan ka turjumaynin qaramada midoobay iyo dawladnimada Ethiopia. Dawladda federaalka Ethiopia ayaa saraakiisha ku tilmaantay in ay yihiin caloosheed shaqaysayaal ka howlgala dalka Ethiopia marnana aan ka turjumaynin danaha dadka Ethiopianka. Saraakiisha ayaa lagu sheegay in ay kala ahaayeen saraakiisha xanaanada caruurta iyo caafimaadka iyo saraakiil kore oo qaramada midoobay si gaar ah ugu shaqeyn jirtay. Dawladda federaalka ayaa waxa ay tiri waxaanu ka turjumaynaa jiritaanka dalkanaga iyo danaha dalkanaga shakhsi gaar ah iyo dan u wato oo gaar ahna kama shaqeyn karta dalkan Ethiopia. Cidda rabta dalka Ethiopia inay ka howlgasho waa in ay soo marto arrimaha dawladnimada dalka Ethiopia ama sida ay rabto dawladda federaalka Ethiopia dalkeeda looga shaqeysan karo shuruucdaha waa inay u hoggaansanto. Kadib markay dawladda Ethiopia soo saartay in saraakiishaasi loo qabtay 72 saac ay dalka Ethiopiana kaga huleelaan ayaa qaramada midoobay waxay soo tuurtay waraaq degdeg ah. Qaramada midoobay ayaa waxay tiri waxaanu ka xunnahay dawladda Ethiopia talaabada ay qaaday ay saraakiishaasi ku caayirisay. Qaramada midoobay waxay tiri dawladda Ethiopia waxay qaaday wada xun maynana sameynin la tashi iyo caqabadaha ku keenay inay saraakiishaasi saqadoodi ka joojiso. Qaramada midoobay ayaa ugu baaqday dawladda Ethiopia sida ugu dhaqsaha badan inay ka laabato talaabadaasi. Talaabadaas ayaa waxay ku sheegtay qaramada midoobay inay dawladda federaalka Ethiopia kala kulmi doonto caqabad aad u ag iyo ciqaab ayna ka baaqsan doonin. Hase yeeshee dawladda federaalka Ethiopia ayaan wali ka soo saarin
wax jawaab ah hadalkii qaraadamada midoobay. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa habeenimadii xalay asagoo xoojinaya hadalkii ka soo yeeray qaraamada midoobay ayaa waxa uu ku sheegay Dr. Abiy Ahmed arintaas inuu si degdeg ah uga laabto. Hadii uu ka laaban waayo Dr. Abiy Ahmed arinta uu ku dhaqaaqay, waxaanu qaadaynaa tallaabada ugu haboon ee arintaasi lagaga hortagayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay hadduu Abiy Ahmed arintaasi ka laaban waayo in aan qaadi doono tallaabada ugu haboon ee laga qaado dowlad Afrikaana. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu yiri waanu naqaanaa sida looga hortago dictator qaarada Afrika ku nool, anagu waxaan naqaanaa sida loola dhaqmo dowladnimada iyo sharcinimada sida loogu hoggaansamo. Marlama ma dhici doonto in la soo eriyo shaqaalaha qaramada midoobay ee u shaqeysanaya sida madaxa bannaan ee haddana bini'aadnimada xuquuqul aadanaha ka shaqeynaya. Ma dhici karto inay arrin aan u baahanahay arintaasi inay noqoto. Hase yeeshee, hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Mareykanka ayaad moodaysay inuu yahay hadal aad u adag oo lagu cadaadinayo Dr. Abiy Ahmed inuu arintaasi ka laabto. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya wali dagaal xoogan oo u dhaxeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Gobolka Axmarada waxaa laga soo sheegayaa inay dagaaladu wali halkoodii ka sii socdaan, iyadoo dowladda federaalku gurmadkeedii halkii ka sii wado kooxda TPLFna dagaalkii ay wali ku hayso. Gobolka Axmarada oo maalinimadii shalay ay isbedelay siyaasadiisi madaxda iyo dowladda ayaa la soo sheegayaa inuu dagaal marba marka ka dambaysa ka sii dari karo. Kooxda TPLF ayaa wali waxay ku sugan tahay meelihii ay dagaalka ka waday ee gobolka Axmarada sida magaalada Gondar iyo caasimada gobolka Wooledisiya. TPLF ayaa dagaalkii xoogana maalinba maalinka ka sii dambaysa kor u sii qaadaysa. TPLF ayaa la soo sheegayaa inay hubka casriga ku garaacayso meelo ka fog meelaha ay dagaalka ka wado. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ciidankii ugu badnaa iskugu geysay gobolka Axmarada iyadoo maalinimadii shalay ahayd dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega. TPLF ayaa dowladda federaalka waxay ku haysaa cadaadis weyn ay dowladda federaalku miiska wada hadalka ku imanayso, maadaama marar hore oo badan TPLF iyo dowladda federaalku ay soo saareen waraaqo xabad joojin ah oo shuruudo ku yaalan. Hase yeeshee, TPLF ayaan marnaba ka tanaasulin inay dagaalka joojiso. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa haday TPLF dagaalkani sii wado, dowladda federaalku ayadu ma ka tanaasuli doontaa, maadaama dalweynaha Itoobiya uu baahan yahay inay miiska wada hadalka la iskugu yimaado. Qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashooyinkii ka dhacay maalinimadii shalay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gabi ahaanba soo gabagabobay iyadoo hadda lagu guda jiro waraaqa tirintii. Doorashadaasi ayaa deegaanka Soomaalida guud ahaan ka qabsoontay maalinimadii shalay ee 11 gobol iyo deegaanka intiisa kaleba. Sidoo kale, dowlad deegaanka Soomaalida doorashadaasi waxaa intada badan ku tartamayay xildhibaanada xisbiga talada haya. Hase yeeshee, ma jirin wax xisbi oo kale oo hadda natiijadiisa la sugaaba. Dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu waday doorashadan doorasho ka adag inay ka dhacdo ayayna ka dhicin doorashadii la filayay, iyadoo ka dhacday doorasho xisbiga talada haya uu badan yahay. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.